السلام عليكم. وحاولها ليا مدحوينه اهل هذا ولي بادي قوبي دتكودي او انا هينرول يجري هالكا يكدن بيان وحنا مدحوينه ولها لي من مد اسقول لو ذا سيدا وقحوي هيدي بكودعي مدحوينها الجمهورية الفدرالكا الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجة ايا انت اكسونا حارون تنقرمت قرن وحاول بحين كدقي سيد لن يردي اسحلقامي قرمت كهرك عيي waxaan isku qaybinay afar qaybood afartaas qaybood oo kala ah qolo IT ah oo u xil saaran soo aruurinta xogta iyo dhaatada dadka eheladooda weysan iyo dadka aan wali warbixinno ka helin inay dhinteen dadkoodii inay nool yihiin sidoo kale warbixinada in social media la galiyo oo la soo bandhigo sawirradii dadka la laasan yahay nabad dadka nolosha lagu waayay iyo dadka aan wali geerida lagu heeninba sidoo kale waxaa jira qolo logistics ah oo fudeynaya dhamaan in wixii cunto iyo wixii tabarucada halkan la keeno ee xarun u noqoto isla markaana la fudeeyo in loo qaado meelaha kale waxaa jira qolo ayagana ka shaqeynaya raashinka oo deeq ah xalato waxaan dhamaan isbitaalada ilaa shan isbitaal geynay casho dhamaan bukaanada ku jira madaxweynaha ayaa ku ammaanay dhallinyaradaas doorka gurmadka ay ka qaateen isagoo sheegay in loo baahan yahay in si midaysan loola dagaalamo kooxdan sidan u gumaaday shacabka ee al-shabaab diiga ku bixiyay inay dadka waalahooda dhaawac ahaa shal ee diiga siiyaan iyo idinka oo ilaa maalintii wax dhaceen u taagan habeen iyo maalin oo qaadaya dadka dhibaatada ku dhacday waalidiintooda iyo dadka dadka maqan aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa shabaabna waxay u socdaan dalkan inay tirtiraan waxay u socdaan sida ay dorrad sameeyeen inay tirtiraan shacabka soomaaliyeed waa cadowga shacabka soomaaliyeed waxay u socdaan mustaqbalkiina inay baabi'iyaan waxay u socdaan dalkan inay ka dhigaan dowlad la'aan oo adduunku naga cararo oo aan noqonno bahalgalen mana ka yeelino dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee muqdisho isagoo gudaha u galay diyaaraddii lagu qaadayay dhaawicii ka dhashay qaraxii kooxda al-shabaab ay ku laayeen shacabka soomaaliyeed waxaana uu sagootiyey dhaawacyadaas oo qaarkood buu wax ka saaray diyaaradda kuwaasoo ay ku jireen caruur yaryar waxaana u mahad celiyay dowladda turkiga oo uu sheegay inaanay marnaba ilaabi doonin taageerada ay la garab istaagaan shacabka soomaaliyeed turkigu waxa uu soomaaliya u muujiyey saaxiibtinimo adag waana dalkii ugu horreeyay ee sidaad arkaysaan hadda dhaawacyadii ku dhacay qaraxii soobe halkan ka daabulaya waana arrin runtii soomaalida taariikh iyo saaxiibtinimo gaara ku reebi doonta labada shacab ee soomaaliya iyo turkiga wasiirka caafimaadka dalka turkiga ayaa ka sokow tacsi uu ka siday madaxweynaha iyo shacabka turkiga waxa uu sheegay in shacabka soomaaliyeed ay la qaybsanayaan xanuunka soo gaaray dhaawacyada ay u qaadeen dalkooda ayuu sheegay inuu halkaas ku booqan doona madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib urdogan waxaan maanta halkan u yimid inaan idiin soo gudbiyo tacsiyada madaxweynaha jamhuuriyadda turkiga urdogan iyo ra-iisul wasaaraha turkiga bilaal yadrib iyo shacabka turkiga tacsiyadooda inaan idiin soo gudbiyo ayaan halkan u yimid maanta walaalaheen soomaalida caawimaadooda iyo garab istaagooda haddii ay dhacdo arrintan foosha xun ee arxandarrada ah waan u imaan lahayn mar kasta haddii qof walaalkeena ay qodax muddo waan la xanuunsanaynaa waan la murugoonaynaa mar kasta waana idin garab taagannahay turkigu waxa uu soomaaliya ka caawiyey dhinacyo badan muddo sannado ah cali baasha cabdulaahi warbaahinta qaranka magaalada muqdisho